ما حد كال دعوة يا مانت وحا كقلي جبيرتو في حدي لباد ايه ما حد كاسي دعوة قبل كقبيلي وحانا كسو قيب كلي وسير كعيقاك وسارت وحبر الشدا اسكو دوها دوكسية دقار كلولي يهي ايه سيدو كربر ساب كعيقاك قبل كقبيلي قدومية كوحاك وحبر الشدا قبل كا قدومية جامعة تيم عادة ايه مسولينا دو تربضان علماء ودين قدومية قدن وفريت سمالي لان وحانا وقرين الكاسي هذا اللوكو من كتش يا شاق احمد حاف مامولا الدعوة ايه قبل كقبيلي oo ka warramay u jeedada loo aasaasay maxadka isagoo ka warramay waxbarashada kala duwan ee lagu dhigto waxay isku nimidnay xafladda dhalinjabinta bifadii labaad ee macahad dacwa bayna aniga oo ku hadlaya magaca macahad dacwa arday iyo macallimiin iyo maamul intaba aniga oo hooskoodii ku hadlaya xafladdan aynu joognaa waa xafladdii sidan oo kale ahayd tii labaad weyn macahad dacwa waxa uu ku yaalaa oo markaa laga aasaasay magaalada Gebeley waqti markaa waxa weeyaan iminka hadda laga joogo 4 sanadood xafladda aynu jaamacadda ku qabanayno jaamacadda marti ugama ihiin ee waa midhaheedii oo iyada soo saartay marka taana si gaar ah ayaan iyadan ugu mahadnaqay sababtoo ah marka macaddu dacwa aasaaskiisa iyo sababtiisa waxa lahayd jaamacadda timacadda iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo mas'uulkeeda sida waxa iyaguna markaa bilaabeen iyadoo aan kala hadlahayn waa dhammaantood la iiga markhaati yahay in ay dhulkiisii raadiyaan macabkale si uu umarka u noqdo wax taaba galo oo hawshiisa hore u wada in markaa dhul loo iibiyo 2014kii oo sanad dabadeeda waxaa lagu guuleystay in macabkii uu dhul yeesho waxa weeyaan ayaa haddana mar labaad fadhi la isugu yimid waxaa la yidhi waa macabkii dhulkii haddaynu hayno dhulku inagu aafici maayo sidana dhismaha loo raadiyo 2015kiina waxaa loo dhisay 6 galaas iyo ofiskii iyo maktabad yar iyo dayn isku soo kadhaan halkaasna marka waxa weeye ijaasadii guul labaad guul saddexaad bay noqotay oo iyaduna soo fadhiisatay 2016kii macadka waxaa loogu talagalay 3 sanadood in lagaga takhrijo nidaamka 3 sanadood oo buu qaatay 2016kii waxaa baxday ardaydii koowaad oo ahayd kuwii lagu bilaabay ee 2013kii loo soo bilaabay baa iyaguna dalinjabintooda bilaabay halkan ay isugu nimadno sidoo kale iyadoo kala hadh lahayn baynu haddana hareeraha qabanayn ugu mashqarad maanta oo 2017kii waxaanu taaganahay dufcadii labaad taa waxaan dareensiinayaa gobolka iyo siduu isugu duuban yahay iyo sidaanu markaa kala hadh lahayn iyo guulaha haddii ilaahay la tala saarto gacmaha la isqabsado sida ay u xasilaan shaqeeya oo uu waxbarashada bixiya kowda iyo barka duhurnimo ilaa 9 habeennimo oo isku xidheersan waxaa kaloo waxbarashada qaybta labaad ay soo galaan salaada subax marka fuuda laga qaado ilaa iyo 7:17 halkaan galaas 2 galaas baa ka geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay xasan yuusuf warmahaye gudoomiyaha jaamacadda timcad ee dr magan iyo sidoo kale xasan aw jaamac imaamka magaalada gabiley culimaa wadiin aad u tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo dhammaantood ba ammaan tusha ka wuyay maxad kaal dacwa maalin quruxdaasoo kale ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo saaro dhalinyartaa maanta shareecadda islaamka iyo diinta wax ku baratay ee hablahoodiina ay xijaaban yihiin ay ubaxa asturo yihiin ee nimadoodiina ay yihiin ubaxa dallacay allah inoo barakay adii aabow maasintiin anu ruuxan diyaar u nahay oo sheekh cabdixamaan wa tacaala sheegayna maalmaha khaliista oo kale inoo odee diyaarino in kaaliyaadkii aan ku bixinaydeen oo baska iyo biyihiina iyo kharashkiina aan bixino deetada tuulooyinka intaa tagtaan waa ku soo barataan wacdiga iyo khudbadaha waa idin diyaarina baski wanaag farista idin jooga dadkuna waa sugayaan aad iyo aadwalaalayaa an wax kale idin wacdin maayo laakiin cilmigan ilaahay idin baray halkan idin ku yimi yaad baranaysaa zad tuuley haddaad dixin weydaana ilaahay buu idin weydiin haddaad ku camal fali weydaana ilaahay buu idin weydiin dadkuna markhaantina ka noqono maxad kana waxaan ka codsanay inuu diyaariyo mustaqbal dad ducaad uu ku firiqiyo macad waanu istifamaaraya maalgelin waanu samaysta macad tasiif waxaan leeyahay macad kuu soo jeedinaya warqura siiya mudaara u dhisa oo waqaf ku sameeya oo qorooyinka soo takhruj jihada tafriqiya boqol boqol boodar iyo xoogaa raashin loo dhiga ku tafriqiya haddana dacwada saa loo qabo tahdiyan loogu sameeyo waxa ku gaari biin rumahanta waxaan idin leenahay anaan idinku boorinayaa dhammaan macadka dacwa inuu isku diyaariyo wax badanna uu ka tari doono sidii deegaanka diinta iyo carabiga loo beri lahaa deegaankaasina inaguna sugaya dacwadeenna ayuu sugayaa runahantii hadalka badin maayo waynu ka faa'iidi doonaa inshaa allah waalidiintana taasaan ku boorinayaa
ganacsatada waxaan ku boorinayaa insha allah inay taageeraan sida jaamacaduba ardaydaan boqolkiiba konton ba dhaafnay waxa weeye kulad shareecay gelayaan waxa weye waa sadaqa tijaariya waa cilmu naafca kii ugu fiicnaa marka cid kasta oo dareer leh oo waxa woodi kartaa ha taageerto macadkaas sidii arday badan looga soo saari lahaa ha taageeraan kulad shareeca jaamacadda tiin cadde iyo jaamacadaha waddankaba waxa weliba loo baahanyo ku darsanaya raayi maadaama niman culimihii sidaa u soo baxaya hablo culimihiina sidaa u soo baxaya inanta sodonka jisbaysaama shareecada ka soo baxda horta in meherkeeda ka qaadisanaada inanta wax kugelin gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay barisaab ku-xigeenka gobolka gebiley wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo dhammaantood halkaasi ku ammaanay doorka ay daaldacwa kaga jirto bulshada reer gebiley innamada sidu soo baxana in wax lagaga dhimo meelkoo la yidhaahdo waa culimo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa machadka iyo macalimiintiisa iyo culammadiisa iyo ehelkiisa iyo dhammaan ahlu gebiley aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa waanan idin aad iyo aad idinku han weyneyn waana loo bacdi ilaahay baa mahadle runtii maanta farxad weyn bay noo tahay halkan inaynu maanta ku soo xirayno dafcaddii labaad ee ka baxda machadkan machad dacwa oo ay aasaaseen ardaydii ka baxday jaamacadda gebiley timcadde alamru bilmacruuf gebiyna waa taa ballan qaaday wixii aan ku bixi lahaydeen iyo tasliilaadkii anana diyaar baan nahay maamul ahaan ina nooga baahdo dumarka weliba in aad loogu dadaalo inu berigii hore oran jirnay maxay hadday wax barato maxay xaggee la tegaysaa markay guri yaalato ma iska wareegaysaa waa in aad loogu dadaalo ayaga waayo qoysku haddii aan hooyadu waxbarasho lahayn waxbarashadiisa wax weyn baa udhima 50% iyo in ka badanba iyadaa ilmaha la joogta iyadaa barbaarisa iyadaa kaa og haddii aad nin tahay haddii u fiican yahay in labada qof ama mid aqoon yeesho ama inay labadaba yeeshaan haddii aynu taa ka maarmi weyno waa inaynu inagu soo dhisnaa maadaama ay daraasaad badan kahaysano imi kale aynoo furantay aqoonti diinta islaamka inaynu weliba aad usii xoojino ayaan idinku aqalyeynaya hadalkana waa yaro dheereeyey waa nimcaan deeg ibraahim iyo ayaan la xaaji telefishinka qaranka somalilan gebiley